madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Nicholas Balnerga Martin, waxaana kulankan lagaga wada hadlay xoojinta xiriirka wada shaqeyneed ee midowga Yurub iyo Soomaaliland ka dhexeeya iyo sidoo kale taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarada arrimaha bulshada iyo doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee midowga Yurub ay ku taageeraan horumarka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isla markaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed ee Soomaaliland ay ka taageeraan. Ugu dambeyn, waxaa kulankan lagu lafaguray sidii la iskaga kaashan lahaa horumarada iyo amniga guud ee mantaqada Geeska Afrika. Waxaana kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo safiirka midowga Yurub u qaabilsan dalalka Soomaaliland iyo Soomaaliya Ambassador Nicholas Balnerga Martin, ku helinayay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadi.